kusodhawaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansidameediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagaynaa fadla nali joog oo subskrib saar qaybta youtubka guul weyn ayay sheeganayaan ciidamada alkasam kadib markii ay sheegeen inay ka qabsadeen diyaarad basaas ah ciidamada yahuudda caadi ayaa loo soo bandhigay sawir ka muuqda mid kamid ahy asigoo hayo diyaaraddaasi hase ahaatee xaafadda sayduun ee marinka kase ayay ku soo bandhigeen xisbullah ayaa weerar digada kaga dhigtay ciidamada yahuudda islamarkaasina halkaasi waxaa laga sheegayaa in uu xoogaystay dagaalka dhankaasi <muchas> lubnaan iyo ciidamada yuhuudda warbixinno dheeri oo faah-faaxsan ayaa noo raacaya fadlan nala joog haddii aan ku horreeyo guuddada alqasam ayaa sheegtay in ay u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan diyaarad wax basaasta oo laga leeyahay israa'iil oo lagu magacaabay sky lerk taasi oo howl sirdoon ka waday bariga xaafada saytuun ee magaalada kasa alqasam ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso diyaarad ay leedahay israa'il oo sahmin ah islamarkaasina halkaasi ay kusoo riday si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ayaa halkaasi ka dhacay isla markaasina xasuuq ba'an ayaa la sheegayaa geesta kale abu cubayda ayaa afka furtay waxa uu yidhi waxaan burburinay afartan iyo laba baabuur o israa'iil ay leedahay waxaana dilnay ayuu yidhi laba iyo labaatan askari afhayeen u hadlay ciidamada guutada alqasam lagu magacaabo abu cubayda ayaa yidhi toddobaadkii hore mujaahidiinta alqasam waxay gebi ahaanba ama qayb ahaanba burburiyeen afartan iyo laba baabuur oo ay wateen ciidammada gumaystaha ee yahuudda israa'iil waxayna dileen laba-iyo labaatan askari waa sida hadalka u dhigaye waxa uu intaa ku daray in alqasam ay ku dileen ama dhaawaceen tobanaan ka mid ahay askarta dhulka ku jirta konton iyo laba howlgal oo ay la beegsadeen ciidamada israa'iil gantaallo iyo qalabka si tooska loo rida ayuu yidhi waxa uu xaqiijiyey in alqasam ay guri ku qarxiyeen ciidamada israa'iil islamarkaasina afar god oo laga soo golo halkaasi ay miino dhulka ugu aaseen halkaasina waxaa ku dhintay ayuu leeyahay askartii halkaasi joogtay sidoo kale diyaarad korka ilaalinayso helikoptar ah waxaan ku ridnay gantaalada hawada sida uu carabka ku dhuftay si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay xasuuq badan ayaa loo geysanayay ciidamada yahuudda dhanka kasa iyo dhanka xisbullah guutada al kasam ayaa sheegtay in mujaahidiintu ay u suura gashay in ay isku dhacaan ciidamada lugta <laughs> ee israa'el oo wata qoryaha darandooriga u dhaca meel u dhow isgoyska kuweyd ee koonfurta xaafadda saytuun ee marinka kasa alqasam waxaay intaa ku dartay in iyaga oo kaashanaya guutooyinka alqudus ay u suuro gashay in ay madaafiic hoobiyaal ah la beegsadaan isku imaatan ay ciidamada xoogga lugta ee yahuudda ku sugnaayeen xaafadda saytuun islamarkaasina halkaasi khasaare xooggan ayay gaarsiiyeen geesta kale guuddada alqudus ee garabka militari ee jihaad islaamiya ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya dagaalyahanadooda oo beegsanaya ciidamada israa'iil ee ku sugan guri ku yaalla khaan yuunis ee koonfurta marinka kasa halkaasi ayaa laga dheehan karaa muuqaalada ay soo tebinayeen guutadaasi ayagoo muuqaalka soo dhowaynaya isla markaasina halkaasi ku qarxinaya qaarkood ayay diriishadaha ka tooganayaan waxayna haystaan qoryo aad u liif badan islamarkaasina ay juf kaga dhigayaan ciidamada yahuudda geesta kale ururka xisbullah ee lubnaan ayaa sheegtay in ay la beegsadeen gantaallada la hagaya qalabka basaasnimo ee casriga ee yahuudda oo lagu beegsaday goob ay ciidamada israa'iil ku sugnaayeen islamarkaasina halkaasi waxaa la arkayey goobtii oo gubanaysa saacadihii lasoo dhaafay xisbullah dagaalo badan ayay ku qaaday xadka ay la leedahay yahuudda waxaa la arkayay muuqaal ay aljazeira soo dhigtay barta youtubka iyagoo si toosa u duqaynaya taangiyo yuhuud ay saaran yihiin isla markaasina kaamiradda ayay ku soo dhoweeyeen halkaasi ayay ku gubayaan si toosa ayay muuqaalka u soo duubeen barta youutubka ayay soo dhigeen taasi ayaa laga dareemayaa in uu sii xoogaystay dagaalka udhaxeeye xisbullah iyo yahuudda shalay galab ciidamadii xisbullah ayagoo duugaya taliyihii laga dilay ayaa waxaa sidoo kale soo weeraray diyaarad aan duuliyo lahayn e ay leedahay ciidamada yahuudda halkaasi afar qof ayay ku dhaawacday ayaa layidhi si kastaba ha ahaatee dagaalka waa uu kululaaday meel kasta nagta ayaa lagu hayaa ciidamada yahuudda ee gumaystaha ah islamarkaasina ururka xisbullah ayaa hadda waxa ay la soo bixeen gantaallo cusub oo aan horay loogu arkin kuwaasi oo ay si weyn ugu argagaxeen ciidamada gumaystaha ee yahuudda markaani waxaa laga cabsi qabaa hubkaasi culus gudaha israa'iil meel kasta ay duqayn karaan xisbullah hase ahaatee si toosa weli uguma biirin dagaalka weli waxa ay duqaynayaan goobahay ciidamada ka degan yihiin xadka ay la wadaagaan yahuudda si kastaba ha ahaatee saacadihii lasoo dhaafay nagta ayaa lagu hayay ciidamada gumaystaha ee yahuudda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya guutada alkasam ayaa gantaallo halis badan ku garaacday magaalada caasimadda h ee yahuudda islamarkaasina kala carar xoogan ayaa halkaasi ka jira ururka xesbullah ayaa sidoo kale weerar xooggan ku qaaday gudaha yuhuudda kadib markii taliyo ka tirsan xisbullah halkaasi lagu dilay guutada alkasam ayaa sheegtay inay magaalada talaafiif ku duqeeyeen gantaallo kaga jawaabayeen xasuuqa israa'iil ku hayso dadka rayidka ah ee ku nool marinka khaza

أرك حماس إسلام أركاسين أي كجا جواب يان حسوق الشعب كي يجي سنة يان عيدا مدو جميستا يهودا جنت على ذا سيا الله شجع إني أي آت أبض نايان إسلام أركاسين أي جل جشي عاصمة تلافيف أبيب يلا باتن كلا أو مقالو هل كاس أي كهرقيان لكن وح الله شجع النظام كدفاع أي يهودا إن أي قبتن لباتن جنت أو كليه كوي بركيسنا أو دعيسنا إن أي جدها مقالو ينكاس كل عين xasuuq ba'an ayaa halkaasi laga sheegayaa warbaahinta yahuudda waa ay qarinayaan mar kasta keliya waxa ay soo bandhigayaan hal guri oo gubtay ama goob gubatay oo keliyaa ayay soo bandhigaan hase ahaatee halkaasi walwel xooggan ayaa lagu abuuray shacabka ku nool caasimada yahuudda iyo magaalooyin kale xisbullah ayaa war kale oo ay soo saartay ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada yuhuudda goobta lagu magacaabo shatuula oo ku taala xadka lubnaan halkaasi oo ay dhimasho iyo dhaawac xooggan gaarsiiyeen ciidamada yuhuudda sida ay warka ku sheegeen ururka xisbullah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in la beegsaday isku imaatin ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada gumaystaha yahuudda oo ku sugnaa agagaarka deegaanka jalalam halkaasi oo ay kaga tageen dhimasho iyo dhaawac kadib markii halkaasi gantaalo lagu harqiyey wayna ka carareen si ka si ayay sheegeen ka si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa la leeyahay dagaalkii ayaa aad u sii xoogaystay kadib markii la dilay taliye halkaasi ka tirsanaa ee ururka xisbullah ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa tacsi u diray wisom tawiil oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbullah isla markaasina ka tirsanaa qaybta radwan kaasi oo lagu tiriyo taliyihii ugu caansanaa ee ciidamada israa'iil ay dishay tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada u dhaxeeya labada dhinac دلك تلية التويل حزب الله آد ايه يوحو تيس مركز إنه هنجبادي علوس أي يهود أصامير نيان عيد مدى يهودا وأين باللابن إنه هل كاس دقيان وريها الجزيرة أي شيء إن ديار ذا أندولي إسرائيل أي بكسدين بابور أول سعود تلية عيد مدى حزب الله أي وسام تويل أو مري مجال ذا قربت أي كفرت لبنان هل أو كدنتي hal qof oo kale ayaana ku dhaawacmay ayaa la yidhi bartilmaam meydkiisa ayaa yimid kadib markii maalintii sabdida lasoo dhaafay weerar duqayn ahi ay kooxda xisbullah la beegsadeen saldhigga laga hago ciidamada cirka israa'el meron kaasi oo sababay burbur soo gaaray saldhiggaasi sida ay khirteen ciidamada israa'iil waxaa xusid mudan in labaylabaatankii nofembar ay israa'el dishay shan hogaamiye oo ka tirsan qaybta radwaan ee ciidamada xisbullah dhanka kale warbaahinta israa'iil ayaa sheegtay in digniino baahsan ay ka soo yeerayaan waqooyiga kadib markii la dilay hogaamiyihii caanka ah xisbullah ee taliyaha ah iyadoo la filayo in jawaabo kale oo culus ay ka soo yeedraan dhankeeda ururka xisbullah ayaa ku dhawaaqday in la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada israa'iil oo ay ku jiraan rawaysad al alam iyo hadab albustan iyadoo xaqiijisay in khasaaro xooggan ay gaarsiisay ciidamada yuhuudda si kastaba ha ahaatee halkaasi waa ay holcaysaa waxaana la filayaa in xisbullah jawaab deg deg ah oo cad iyo aarsi ay ku samayso ciidamada yahuudda kadib markii taliyahaani caanka ah la dilay dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka